markaad aragtid inaad wax samayn karto mar walba nafsadaada lala sheekaystaa. Haddii maanta ay dhibu hoos dhac kugu imaadeen ilaahay ku shukri, haddaad horumar gaartan ilaahay ku shukri. Alxamdulillaah. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Subax miya shaqada? Ma subax hadda laga dhigaa, subax ma ahane. Waa idin salaam saaxiibada meel kasta oo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay waxa idin taa wanaagsan. Ahay, maanta saa u jeedaan macnaha waxa joogo aabaha barankiyo iyo aabaha taamilka. Sidoo kale maanta waxaan aad ugu faraxsanahay horta ani hal hal mid horta. Markii YouTube-ka aan joogana, markii qof oo hore ku soo muuqanay aan markii aan soo dhawaado YouTube-ka, aad ugu faraxaa. Wallahi taas baan ahayn. Marka sidoo kale maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Ahmaraq iyo Ahmed Shaah inay garbahay joogan. Sidoo kale maanta Ahmaraq video waxaan dhahay video aan duubeynaa. Video xisaabsan yahay taamooga. Haddaan ku sheegaa. Video xisaabsan yahay waa qofkii ugu hore oo ku dhahay hambaliyo 100,000 subscribe. What? Hadda Ahmed Shaah kaga hormartay. Anay gaadhay. Maalmaha dhan uu dhahay 100,000 subscribe taada gaar ana hambaliyo ku dhahay. Horta wallahi horta asxaabta Kamaal waa soo dhaweynaya. Waxaa leeyahay asxaabta Kamaal aad asxaaba u jecla waaye, asxaab qalbi nadiif sidiis oo kale ah. Kamaal anoo 100,000 hataa u dhaweyn ayuu wuxuu idhi jir intaadan 100,000 gaarin waxaan kuu samaynayaa video aadan filin ama surprise ah. Marka in muddo ka soo wareegatay lockdown waa la galay, baal iska mashquulay, maanta surprise uu iga dhigay 100,000 hambalya asxaab iga hormaray. Wallahi anorta hal ciilan ku qaba, halka ciilan ku qaba ma taqaana, waa iga hormartana halkaas ciil iga ku qaba. Laakiin taasna waa caadi, macnaha hadda aad u hambalyeysay, hadda aan u hambalyeeyay same waaye, sax waaye, dad walaalana ma fahantay. Marka waxa ku leeyahay saaxiib, hambalyeerna waa ka qabnaa ani saaxiibkii oo isku leenaytaan. Marka Ahmar xamdan ku sheegay, marka waxaan ku dhahay video waxaan ku sameyn doonaa oo kaliya enjoy aan kaga dhigaa. Maadaam ay ila joogto hadda maxaa dii videos inaan joogna interkiisa ka dhig naftirkiisa hadda ka dhig horta Ahmar Xamidan ku sheega qofka youtuberka ah saa ognahay farxadiisa mar walba 3 mar waa sax hadda waxa maruusa last farxad macna last farxad inta kadib macna baashaal iyo kaftanka ay bubuta leeyo iska wal leeyo hadda kadib youtube 3diisa farxad tan u dambeysana macna waa heesh adigana sax waxina ka dhiman waa heesh la iska dhig kan koobaad oo ah kan koowaad oo soo galanayo warqadda iyo waxa markaa 100,000 gaarto 100,000 mid afraad ay jirto maxaa silver play button Allah wa ina ah 100,000 leemo ka seesay 100,000 ha waruwa calaamada 100,000 la socda marka saa ognahay sidoo kale Ahmar horta youtube kan waxa uu qabi laba ani laba qof youtube qof labado iyo qof iswado saas u ah Ahmar marq sidoo kale markii dhahay aan video gaar ah u sameyn doona wax kale ma aha tabti ani ku socday as ku socdaa asigana wax kale ma aha qof hada aragto kaliis dadaalayo qof oo youtube kaga soo horeeyay oo ka ag soo muuqanayni youtube kiisa sidoo kale kaliis xamaalayda aragto qofkaas waa u qalma 100,000 subscribe laakiin qof oo aan oo youtube kaga soo horeeyay as ku hoos jira 100,000 as gaara 100,000 gaar isu xambaleeya sadhamiya waan garaaca ka soo riba xamar horta Kamaal arinkaasi inaan horta ka hadlo waa rabay sax waxa dhahay adoo meeshaada taagan maslaxa aad micnaha wax ka dhawaajin doontaa ama aad dhihi doontaa sax horta Kamaal dad lagu deysadaa runta jiro oo marka youtube ku jirto sax youtube sidiis badan caqabado badan uu leeyahay oo dhibaato badan aad kala kulmeyso marka waxaan dhihi lahaa youtube ka dad waxaa jira mar walba ku caabinaayo ku garab taagan marka dadku ku caabinaayo weliga mid way kugu caabinayaan haddii arkaan inaad dadaaleyso kalkarmeed aad tahay waa lagu jeclaanayaa haddii tahay laakiin qof oo aad dadaaleynin oo marka la jiidaayo hadhowd meel cilad ku soo dhaceysa sababta keenaysana ku sheega aniga sababta kaliya u jeclaado waxay tahay adigaan ku fiirsadaa adoo waxa ku arkayaa oo hadda koor 10,000 miya aad gaartay cambuula sameysay iyo daango wallahi youtube ma leh wallahi aan ku dhahay markaas 10,000 aad gaarno anoo daanki iyo soo adeegay amshaha ay qabtay wallahi been ma aha wuxuu dhahay amar 10,000 u dabaaldegay sidoo dhahay sabab uu dhahay score jab 10,000 waa lagaaga hormar waa loo dabaaldegay hayaan ku dhahay 20 ama 50 u dabaaldegaa 50 markii la gaaro wuu qabtay 50 waa lagaaga hormar u dhahay haddii inta la marayaa meesha ugu dambeysay meeshii oo maanta hadalkaaga codkarnimadaada ku soo saari lahayd inaad rag tahay oo maanta meesha taaganta aad isgaarsiisay maanta aniga qof shakhsi
شخصيات عابيان واجران أو عن واحد كذا بعضي وجف يعني وسود بيجي لكن مرة بيعوق وحنا تاس عمل عادي وايد مديدا لكن أني حمد أنديدا وحنديدا مكسي واللي قال هنا أبدا يوتيوب معنا سأصبر إلا هذا خوف يوتيوب كان صوري هوس جوك بقول كنا جارا بقول كنا جاري آه نعم حلي قصدي بقول جاري لا أنا هذا ما تقف عم بعد هوس كجلا يمارك أما قف حمد وحيران كاس سفيريا إلهي كوداري بقول كنا جارتي إن dadk khar waxa laga yaabo iyagoo 100 kun gaareen hadan isku koosoneen isku mid ma aha marka adi dadaalka 100 kun gaarto iyo markii lagu gaarsii isku mid ma aha isku mid ma aha adoo 100 kun gaari awli yaa yurtahay hadii lagu soo caabiyo laakin hadii dadaalka aad ku gaarto liba hataay taas waxay hormud u tahay hadda fiiri simple yaraan ku tusaya maanta youtuber tahay ilaahay ku dhaarshay intaas ay youtube ku jirtay 100 kun maanta gaaris buturjaya aadani update ka dhan waa la socday si fiican salma balansaneen بقولك كم مركب بقولك كدي من تاسيب أحد صح وااا مركب فيديو قصو دوبي سنة بقولك مركب جريوك سلاو نسوي قرتي yes. كل سنة أكو قبض دتك كدابنا يو هدي دتك أذيع أت كدابنا يو وحقن عيو أما وحي سنكو قن عنها دالتي ما دو هرت واحد هاي أم وحي كو صار يا ملعن لكن هدي شعب كاجا أم أسعات قروع بدنا كو عرن أد ما أنت كقصو سينيسو برضه إنجوي هاي صح وااا ميمد هلاس ولكن سبسكرايب إيه سارة It's not big على كل حال هذا الكين قبل قبل يسوى حواية دذال هذي لو عاوي حتى دذال ها ما قفوك عاوي كرا قفك اسكوها لين بريتو جربكا صح كبيعي كرا هذي ما انت قربكا قاعد هذا قفك انا حمشاه يقول دو او سقاشن كمان انت يوتيوب سوق لي اب تو ناو قربكا يقتاقا صح ما لون والبوح يقول لها احمد مرقو أنا جبريا سفر كأذي كرا إسكت شو إديت إنه إبراي أنت أيام هاد علنا يا والإذا بقول كنا أبسي ما دعين دهنا فيديو سيلو إديت جرا تملت سيلو سمايو والله بالله أنا كي أو أي مقبري بس هذا دوفر يعني وعي دوفر أنا صار وعي دوفر يعني أي نكا دوفر كنا عني وهذا حكى وذا حكى وذا متقانا ددو حاجر متقانا لك معنا ددك بدن كويس بدينهن لك هذا ما أنت هدي كمال عادي اللي كبرته وما أنت بقول كن أنا جرا حتى او ما انت معناها دتك وجهك وداونايا صح كمال لغا واي ماشي كمال كمال يا كمال هدي ماشي لغا واي ادو بوكو هيست قفكو داوني معناها دو حامت قنا كو ادي مركا سو بخيسي وجهك لو داون جيري كلسوني اسكو ما لهينا معناها دي قفك درتس لو داونا قفك دو ماشي كبخنا ادي نثنا تهاد زعيبك وحا كوانيا وحي تهي اني ما انت سفر قال كرا وا دمن كرا وحول باي ودعي كرا اني اسا اسكو دعي كرنا بالادنا لي هويده كدشا اسكو دعي كرتين وعند أني أنت عني هذا إسلا جوجنا وح على بركت وحارت برا صبر برا فيديو برا سلاد وبرا وحول بو أنا أنكو دام وحول بقى كعلي كرنا كعلي مركو جديد هذا الكويحية هاي قف والبو وح أسيجي هاي دتك أسكوب برا لكن وح صر أنا دو أسكوب برا بريت وحوي دي قفك كلا الله بنا كم أنت يا وعلى وسقرا هم المال وكجر النور ملا يا الأرك أنت الأرك لايك يسر أنت الأرك لايك يسر هذا الكي ودم أنا هالكلمة هالكلمة ذا قدر صنع يا een kamaal example youtuber tahay ee waa dadasha marwaani jabta markaadni jabto maxaan niyad ku dhisanaysaa mataqana waxaad arkaysa dadaalka hore soo sameysay ee meesha maanta taagan tahay aniga been kuma sheegay maalinta bilaawaye waa li soo caabiye maalinta ani aan furnaa youtube reality marka ka hadlo wallahi community qof ii digma ligay ma dhihin ma aqaanin darada waxa arkay video oo been ma aqoonin kaal sharab ii sameey ma aqoonin weligay qof intuu soo istaagay dad waxa jirta saxaab oo team ah oo wende ii istaageen way jirtay oo video ii sameeyeen video markay sameeyaan hata maana u awooday inaad dha been igu qof ii shargareey ma aqoonin youtube fofana soo galay alxamdulillah dadaal aan muujiyay enjoy asii noqday laakin hal midan ku sheeg hal midan marka aan kii loo asxaabtaada ama adiga aan ku sheegaya markaad aragtay in inaad macnaha aad wax sameyn karto ya mar walba nafsadaada la sheekaysta markaad ama arkino problem uu kula soo gudbinaado laakiin se hadii maanta ay dib u hoos dhac kugu imaadeen ilaahay ku shukri hadaad hor mar gaartana ilaahay ku shukri alhamdulillah in shakartum la zidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid ahay marka ilaahay ilaahay ku shukri ya markasta ha ugu dambeyntii kulli waxaan kuleeyahay hanbaliyo 400 kun subscribe thank you waana kuma sidin madam muqaqan mesti muqaqan muqaq xiga inta aan kula xadeena bas iyo xaflada noo balada insha Allah bye bye xaflada please bijra بسم الله جلي جلي جلاس تصلي يس